subaxnimo wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada markale iyo barnaamijka bandhiga daawadayaal barnaamijka bandhiga waa barnaamij aynu hadba ku falanqeyno waxyaabaha ugu waaweyn ee ku soo kordha xaaladaha ka jira dalka Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka maalin walba oo talaada barnaamijka waxaad nooga barateen inaynu ku falanqeyno arrimaha caalamka ka soconaya gaar ahaan siyaasadaha ugu dambeeya dalalka dunida ugu waaweyn ee iyagu markaa hoggaamiya dhinaca awoodaha ciidanka iyo siyaasadaba hadaba warbixinada aanu barnaamijka idinkugu hayno ayaa waxa ay yihiin kuwo aan filayo inay yihiin kuwii ugu dambeeyey oo aad si weyn uga heli doontaan qodobada barnaamijka waxaa ka mid ah maxkamadda Supreme Court la yiraahdo ee waddankan Britain oo la sugayay muddooyinkan inay go'aan ka gaarto arrinta ka bixitaanka midowga Yurub oo go'aan ka soo saartay arrintaas dowladda waddankan oo iyana sii diyaarsatay qorshaheeda go'aanka waxa uu yahay haddii iyada go'aanka uu ka hor imanayo ujeeddadeeda iyo haddii aanu ka hor imaanaynin intaba baarlamaanka aqalka odayaasha iyo aqalka baarlamaanka waddankan oo iyaguna qayb ka noqon doona ka bixitaanka midowga Yurub go'aamada laga gaarayo haddaba arrimo waaweyn oo ku saabsan sheekooyinkaas ayaan barnaamijka idinkugu haynaa waxaa sidoo kale aanu barnaamijka ku faaqidi doonaa waddamada midowga Yurub gudahooda oo laftirkooda uu ka socdo loolanka dhinaca ka bixitaanka Ingiriiska uu ka baxayo Yurub iyo waxa ay ka yeelayaan haddii bisha Maarso Ingiriiska uu bilaabo inuu kala hadlo waddamada midowga Yurub artikalka la yiraahdo number 10 ama 50 oo muujinaya ka bixitaanka dal doonaya inuu ka baxo midowga Yurub haddaba wararkii ugu dambeeyay arrimahaas oo si weyn u qabsaday warbaahinta caalamka ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynaa sida aad la socotaan jimcihii lasoo dhaafay xafiiska madaxweynenimada waddanka Maraykanka waxaa loo dhaariyay Donald Trump maalinta iyo wixii ka dambeeyey maxaa iska bedelay siyaasadaha Maraykanka Shiinaha ma wuxuu ka faa'iidaysanayaa qaabka siyaasadeed ee aan habboonayn ee dalal dhowra ay ka hor yimaadeen ee Donald Trump markii madaxweynahooda uu booqasho ku tagay dalal ka tirsan Latin America kuwaas oo uu ballanqaaday inuu kala shaqaysan doono dhinaca xiriirka ganacsiga haddaba arrimahaas ayaan eegi doonaa iyo Donald Trump waxa uu qabtay ilaa hadda iyo weliba eedeymihiisii oo soconaya iyo mudaaharaadyadii looga soo horjeeday maxaa ka cusub Maraykanka ayaanu ku eegi doonaa qodobkaas waxaa sidoo kale aanu idiin haynaa dagaaladii ka socday magaalada Mosul oo warar cusub ay ka soo kordheen Syria shir looga hadlayo oo ka dhacaya waddanka Kazakhstan oo ay ka qaybgalayaan dalal waaweyn oo Ruushka, Turkiga iyo Iiraan ay horboodayaan shirka maxay tahay ujeeddadiisa gudaha Syria se maxaa ka socdaa arrimaha oo ah kuwa ugu waaweyn caalamka ayaan barnaamijka ku falanqayn doonaa talaado walba barnaamijka waxaa igala qayb gala Dr. Engineer Ahmed Warsame Abtidoon oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaalida isla markaana falanqeeya arrimaha caalamka waxa uu joogaa magaalada Sheffield ee waddanka Britain daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijka bandhiga waa tahay daawadayaal barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa arrimaha waddankan Britain daawadayaal sida aad la socotaan waddankan Britain horey waxay u sheegeen inay doonayaan dadkoodu oo Afrika loo qaaday inay ka baxaan midowga Yurub haddaba qaabka midowga Yurub looga baxayo ayaa waddankan la isku qabsaday iyadoo siyaasiyiinta aqoonyahanka iyo dadka waddankan fakar ahaan ay ku kala duwanaayeen sida looga baxayo Yurub hase haatee dowladda ay hogaaminayso ra-iisul wasaaraha waddankan Theresa May oo iyadu timid markii aftida la qaaday kadib oo ay beddeshay ra-iisul wasaarihii doonayay in Yurub looga sii mid ahaado David Cameron ayaa ku dadaalaysay inay meel mariso sida dadkeedu ay u doorteen inay midowga Yurub ka baxaan iyadoo eegaysa doorashooyinka soo socda si ay markaa u hesho kalsoonida shacabka oo inta badan isku raacay in Yurub laga baxo hase haatee aqoonyahanno iyo siyaasiyiin kale ayaa arrinta aad uga soo horjeestay dowladdu waxay isku dayeysay iyadoo aan baarlamaanka labadiisa aqal marin in ay go'aamada ka bixitaanka Yurub iyadu qaadato hase haatee muran baa arrintaa ka dhashay dacwadaha laysu soo oogay
oo lagu qabsaday dawladdu inaanay kaliyeed go'aanka gaari karin oo ay tahay baarlamaanka aqalka odayaasha iyo aqalka kalaba in marka ay arinta ay go'aamada wada gaaraan dawladdu waxay arinta marka u muuqatay inay ka cadajiidayso hase ahaatee maxkamad ayaa la isla tagay ilaa maxkamaddii ugu sarreysay oo la yiraahdo Supreme Court la isla tagay siyaasiyiinta kasoo horjeeday siyaasadda dawladda ee ay ku doonaysay keligeed inay go'aamada ka bixida gaarto haddaba go'aankaas ayaa la sugayay aad baa loogu dhegtaagayay waddankan Britain iyo guud ahaan waddamada midowga Yurub oo laftirkoodu ka bixida Ingiriiska uu dhaawac badan ku yahay iyo guud ahaan caalamka siyaasadihiisa oo waddamadan ay hogaamiyaan midowga Yurub Ingiriiskuna uu qayb weyn ka yahay haddaba arrinta saaki ayaa la isugu tagay wakiiladii ka socday dawladda si ay u dhageystaan go'aanka maxkamadda iyo wakiiladii kale ee ka socday dhinacii kale ee dacwadda ku haysta dawladda markii la isu yimid go'aanku wuu koobnaa qaaliga uu ku dhawaaqayay waxaana uu sheegay in go'aanka la ysku soo raacay inta badan qaadiyaasha markii ay falanqeeyeen inta badanna ay go'aansadeen in dawladdu keligeed aanay go'aanka gaari karin ay tahay in baarlamaanka go'aamadiisa ay markaa wixii ka soo baxa dawladdu ay la sheergarayso oo go'aanka ugu dambeeya baarlamaanka uu leeyahay haddaba waxaa la leeyahay arrintaasi markii ay dhacday dawladdu markiiba go'aamaha u diyaarsanaa haddii ay guulaysato dacwadda iyo haddii aanay guulaysanba balse intaynaan u gudbin tafaasiisha arrintan waxaan jecelahay inaan idiin soo gudbiyo sida ay maxkamaddu saakay u dhacday iyo qaadiga sida uu ugu dhawaaqay go'aanka Judgment in the appeal between on the application of Miller and another size of such a power. Today, by a majority of 8-3, the Supreme Court rules that the government cannot trigger Article 50 without an Act of Parliament authorising it to do so. They want Brexit and they want it now. These demonstrators outside Parliament worry that the case before the Supreme Court is part of a cunning plot to subvert the will of the British people. Brexit, clean Brexit. Investment manager Gina Miller is the lead claimant who brought the case to court. During the referendum, the case before the Supreme Court is part of a cunning plot to subvert the will of the British people. Brexit, clean Brexit. Investment manager Gina Miller is the lead sida ay u dhacday maanta magaalada London dawladda qorsheedina looga adkaaday inkastoo dawladdu ay markii horeba haysatay qorshe kale haddii looga adkaado haddaba waxaa aad ula socday arrintan barnaamijka talaabo walba nagala qayb gala injineer axmed warsame abtidoon oo toos ugu jira qadka isagoo jooga shifil injineer abtidoon maxkamaddii dadka waan u sii deennay sidii go'aanka u dhacay iyo in laga diiday dawladda qorshaheeda dawladdu falcelin ma samaysay markii maxkamadda go'aankeedii uu soo baxay wax warama soo saareen ilaa hadda bismillaahi raxmaan raxiim madaala marka ugu horeysa waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba salaan kadib waan idinka mahadcelinayaa fursada tan su-aashaadi weydiisa haddaan usoo noqdo way ka hadashay dawladdu xeer ilaaliyaha guud baa ka hadlay markii go'aanka ay soo dejisay maxkamaddu ay soo saartay dadkana ay u akhrisay xeraleyaha guud wuu yaqiinsaday waan ka xunnahay buu yidhi aad iyo aad inaanaan ku guulaysan waxaan ka jeclaan lahayn maanta iyadoo go'aan kale oo aan ku guulaysano meesha laga sheego si kastaba ha ahaatee wuxuu yidhi waan aqbalaynaa maxkamadda sarreynteeda waan aqbalaynaa go'aanka maxkamadda dawladduna dee hawlaheedii kabaxitaanka sidii loogu talagalaba way soconayaan buu yidhi madaara waa tahay warbaahinta qaar ayaa waxay sii qorayeen oo lalahaa ra-iisul wasaaraha way sii ogeyd in go'aanka looga soo horjeesanayo qorshahoodii in dawladda keligeed ay hawsha maamusho
marka waxay leeyihiin waxay sii diyaarsatay dawladda plan B wax la yiraahdo ama qorshe kale oo labaad oo haddii looga adkaado ay ugu talagaleen. Marka arrintan maxaad kala socotaa? Nadaarabanta sidaan la socodnaba barnaamijkan bishii December ayay maxkamadaanu dhacday. Gabadha la yidhaahdo Mrs. Miller ee asalkeedu Guyana kasoo jeedo ama South America kasoo jeedo, gabar ganacsatada ah ayaa kiiskan maxkamadda hor keentay. Maxkamaddii sare waa tii dowladda looga adkaaday. Maxkamaddii Supreme Courtka laisla tegay 11 xaakim ayaa go-aanka qaata, sideed waxay iyo saddex ayaa lagu kala baxay, iskumay wada raaceen, saddex baa mataqaanaa tiri dowladda ay mataqaanaa rabtay inay wax siiso xukunka, laakiin waa laga codoto sideed baa waxay maaratay qaadatay in ay qasab tahay in la marsiiyo baarlamaanka. Dadaarow, waxaan rabaa ugu horeyn ba horta waxay cuskadeen maxkamaddu waxay cuskatay 1972 markii lagu biiray European Union-ka baarlamaanka ayaa la mariyey. Horta dooda ugu weyn ee maxkamaddu ay cuskatay taasay ahayd, baarlamaanka la mariyey, sharci baa lagu galay. Marka maadaama buu yidhi xaakimku sharci lagu galay, maadaama arrintanka bixitaanku ay sharciyadda Ingiriiska wax ka bedelayso oo ay noqonayso in sharciyadii Yurubna laga baxo, sharciyad Ingiriisa la galo, sharciyo cusub hadda lasoo kordhin doono, kuwii horena laga tegi doono, waa qasab in baarlamaanka oo ah golaha sharci dejinta in arrintaa la mariyo, sharci laga soo saaro, sharciga wax lagu maamulo. Waa runtaas aad u sheegtay, taasi ma arrinta horaa loogu sheegay, way la sii socotay, go-aanku dhinaca uu dhacayo way ogeyd. Inkastoo khudbad xasaasi ay salaasadii akhrisay oo ay 12 qodob ay kaga akhrinaysay lahayd waa ku baxaynaa, horta arrintan go-aankan dhabarjab weyn buu ku yahay, aad buu dhabarjab ugu yahay. Waxay doonaysay inay waxaan iyadu keligeed maamulato, waxay doonaysay in mataqaanaa cidda wax ka warsan qodobba ayay soo diyaargaraystaa, ay leedahay mataqaanaa Yurub ay qaarna ku handadayso, qaar ugu hanjabayso, qaarna mataqaanaa ay ku beer laxawsanayso. Oo khudbadda salaasadii hore waxay ahayd khudbad aad yar xasaasi u ahbay ahayd, wadamo badan oo Yurub ahna mataqaanaa arrintaa ka hadlay oo yidhi mataqaanaa taarisa maynaysaa noogu hanjabtaa, meesha ma qabato, la dalal walaalaa baa leeyahay, deris baa leeyahay, dad wax badan baa inaga dhexeeya. Marka inay ku hanjabto inay hadday Yurub ay waxa ay rabto ay ka heli weyso inay dhabarka ujeedinayso, weliba ereyga waxay isticmaashay bad deal, no deal is better than a bad deal, macnaha deal xun waxay noga fiicnaan wax dhiila la gelin oo iskaga dhaqaaqnaba meeshaba. Marka arrimahaasoo dhan oo jira, haddana maantayta waxaa qasab ah in la geeyo programkan ka bixista Yurub, in la geeyo baarlamaanka, weliba maaha House of Commons kaliya, House of Lordska oo iyaga aan la dooran, waa in la geeyaa, waa qasab in la geeyo, waa inay isla soo ogolaadaan. Haddaba maxay la kulmi kartaa taarisa bay? Waxay la kulmi kartaa wax walba inaan isaga kartay isu soconaynin, waxay la kulmi doontaa in wax lagu daro ama wax laga reebo go-aanka dhadeeda si baarlamaanka loo mariyo, shuruudaha la daba dhigi doonaa. Labourku waxay aad uga hadleen in ay rabaan in suuqa reer Yurub lagu sii jiro. Meeshaa marka waxay isbarbartaa labada qaybood, dadaaro iyagoo raba inay suuqa kusii jiraan iyo reer Yurub oo leh mataqaanaa inaad maaratay waxa macaana doorataan waxa qalaaqaad ka carataan ka yeeli mayno afartii xorriyadood ama ka wada taga ama wada qaata. Arrintaas ayaa waxay u baahan tahay dhiil fara badan. Rutiina wararka kasoo baxay reer Yurub uma eka dad dhiilka diida. Marka taarisa bay balanbeegeedu waa yaallaa, balanbeegeeduna wuxuu mataqaanaa ku salaysan yahay in ay sharciyad kooban oo waxay isku dayaysaa xataa ay daldabasho meelaha warku ka imaan kara iska sii dabooshay, hadal badanna uusan ku bixin iyo in wax badan laga bedelo inay meesha la tagto, laakiin taas uma suurtagelaysaa. Kulle haddaan arrintaa falaqayno, waxay la tahay inaanay u suurtageli doonin, waxay la tahay inay aad iyo aad u adkaan doonto, waqtiguna uu ka dheeraan doono waqtigii loogu talagalay in Yurubka bixitaanka Yurub waa yahay. Injineer Abtidoon, warbaahinta waddankan Britain waxaa lagu tilmaamaa laftirkoodu inay qayb ka yihiin dadka doonaya in Yurub laga baxo, sababtu lama garanayo ayaa la leeyahay. Waxay sidoo kale shaacinayeen muddooyinkan xitaa haddii baarlamaanka lagu qasbo dowladda inay geyso ka bixitaanka Yurub, xildhibaanada baarlamaanka ku jira
oo xitaa niyadda aan ka ogolayn in Yurub laga baxo oo in lagu sii jiro raba waxay ka baqi doonaan shacabka wadankan ee Britain oo doortay in ay ka baxaan Yurub marka si uusan hadhow u weynin kursigiisi ee dadkii soo doortay aysan uga codaynin ayuu ku qasbanaan doonaa in qorshaha dawladda la taageero arintaa maxaa ka jira arintaas waa run waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan ayaad meesha ka soo dhigtay nadaarow dad badan oo xildhibaano ah oo aan rabin in Yurub laga baxo waxaa ku qasbaya dadkii soo doortay waxaa nin walba wuxuu ka baqayaa waana saad sheegto saxaafadda ayaa arrintan aada u boonboonisay gabadhii miller ee arrinta dacwada keentana saakay way ka dhawaajiso waxay tidhi lix bilood oo waxaan ku jiray bay tidhi weerar iyo hanjabaad in lay dilayo iyo cay iyo aflagaada ayaa ku jiray bay tidhi ama saxaafaddaa ka timaado ama dad kaloo badanoo aqaanaba ha ahaatee marka ingiriiska dadkii waa la jafay waa la kiciyey xamaasad baa la geliyey way xamaasadaysan yihiin waxayna rabaan inay yurub ka baxaan mataqaanaa sabab kastaba ku qaatee waa sida saxaafaddu ay buburinayso arrintaa lama huba inay shacabku ku wada raacsan yihiin in kale laakiin koox nationalistic mataqaanaa adeegsanaysa ereyo wadaniyad ah ereyo mataqaanaa ingiriis weligii looma talina weligiiba isagaa talinaya ah ereyo ah mataqaanaa inaan maxkamad yurub ay annaga sharciyadeena ay maaratay ay soo faragelisaa ceeb bay nagu tahay ayaa dadkii lagu kariyey marka waa runtaa taas waxaa kaloo dhadaan rabaa inaan xagga arrinta yurub lafteeda aan ka eegno dhaqdhaqaaq ballaaran baa yurub ka socda iyada lafteeda dhaqdhaqaaqaas oo ku dayanaya waxa ingiriiska ka dhacay iyo waxa atlantiga dhexeeda kale ee ameerika ka dhacay ku dayanaya xisbiyo wadaniyiin ah ayaa soo baxay oo waagi horeba aan dhib ku ahayn jirin dowladaha waxaa ka mid a xisbiga front nationale ee maria laben ay madaxda ka tahay waxaa ka mid a xisbiga part of freedom ee holland oo gerd wilders uu ninka aad iyo aad u islaamka u nacab uu ka mid yahay waxaa ka mid a falco battery xisbigan cusub gabadha madaxdu ay u tahay ee layihahda a f d deutsche alternative oo waxuba raba sida ingiriiska in loo kala looga baxo yurub lakala daadiyo wadaniyiin ereyo wadaniyiina la adeegsado qaxootigan iyo dadka ajanabiga lala dagaalamo dad aad xagjir u ah ayaa hadda shir waxay kula maamahanba kulahay magaalada coblens ee jermalka saddexdan dalna doorasha ayaa ka dhacaysa sanadkan waa wadamada ay xataa ingiriisku isku hadlaynayaan isleeyihiin bal in ma idiin kala furfurtaano si aad charles u heshaan mataqaanaa in ajandiina uu idiin hirgalo marka arrintu waa bilow waana wax badan baana dhici doona yurub wadanka ugu horreeya hadda doorashada ka imaan doonta waxa weeye waa holland iyo faransiiska jermalkuna waa ku xiga marka nadaarow arrintu waxa weeye waa in arrin u baahan in fiiro gaara loo yeesho waa tahay arrintan weli ka bixitaanka ayaynu ku jirnaa talaadadii theresa may khudbaddii ay jeedisay wadamada yurub si adag bay uga hadleen qaarkood waxay ku tilmaameen inay riyo ku jirto theresa may marka maxay ka soo saareen khudbaddaas sideese u arki doonaan go-aanka maxkamaddu maanta gaartay horta su-aal fiican weeye nadaarow wadamada reer yurub oo ay ugu tuka weyn yahay jermalku jermalku waa waddan hadda aad iyo aad dhaqaalihiisa u sarreeyo aad iyo aad cirkaas ku socdaa warbixinta hadda ugu dambeysay ee lasoo saaray waxay jermalku xaqiijiyeen wasiirka maaliyadda mr shoble wuxuu sheegay in ilaa lix triliyan oo yuuro oo raasamaala ay sanadkan u baaqatay oo la doonayo inay wax la geliyo marka faransiiska laftiisu dhaqaalihiisu aad buu kor ugu socdaa wadamada reer yurub way dhaqaalahoodu way fiican yihiin waqtigan haadirka ah runtiina marka jermalka mataqaanaa ugu horreeyaba hortaasay wax weyn inay iska bedelaan lagama yaabo waase ka caroodeen oo wadamada yurub oo dhan khudbadda ay akhrisay maalintood aad baa looga carooday sababtoo ah wax khudbad waxaa weeye albaabada ka soo xirtay wadahaajood ayay ahayd waxay lagu tilmaamay I want ayay la timid ra-iisul wasaarihii ingiriiska dee waxaad adigu rabta garanaya waxa annagu aan rabta nimama isweydiisa horta meeshaan kuma shaqaysaa lin waxa adigu aad rabta keliya meeshaan waxa weeye iskaashataa layahay wadamo isku danahaa layahay inta badan laakiin qodob baa jira theresa may dabada ka riixaya iyada lafteeda inay saan u hadasho horta waddankan ingiriiska
حق وضنك جرمالك ونغاليسا وصعدو وضنك انجليس ونغاليس ما فيعنا وحانا اغدران اديك برشدة ايا ادي ادو اللي تا انجليسك قاسة حق عافماتك ايو حبرشدة وحانا صعنا ان هذا السند كان ان بلوغي سند كان دعصو ويقنق اغري إلا شلح قفبه وحي كل ما تنغاتير نحدين ايضو اللواي نختل ايقا ان نواتر هاي السطر ايضو بتا وميريه قلقار كتكدق ان نختلغاتير لو رأيها ملكا عاليقا اسفراح بلد شعبك هاي استمعشي اي دولة دانو حلين اللهين ما يحلين الدات كيبو حالة سي على ودن يوروب ايو نباتر نغال حمد ان يوروكا ايبانيسو تاسوي تن كونترنشة كووين ماشا كينيسا ان هدام متغا التصافير في عنكم بحنو سببتا كنتي ان تاريس الميامان تقار كان ايو هذا شو غير يرون اي لي يابا سيدي واحد هذا ليسا قفا من يوروب كتيري تريبا انا امر هذا دابا لسعون ان حنتينا واحد ماشا واحد ربا ان هديه حتى لك لتقيو ان هشي سيرو وكالطبو يوروب واحد هو عبايسا ميس كان اكتاي ما يقارن افر حريات بعد شرطي تريد نور جنان كسو هذا اللي افر تاح حريات ابو وضغ غادان ايسا ابو وضغ كباح ايسا مدنا والو قدقي ونكا بارماك يورو ملاحكا ويقابو كقدقي وحو يري انجريش كو يوصاني صورا ودامدا يوروبا يوني يكا كتشيرين سيدا ودك سويسرلان يو نوروي و هشيس في عانا لالي لعقنا كنبحي يكاسادا يوروبا يوني يكا سوق ونوفر ايها هشيس كفي عن إني هليس إنجليزو حتى أديكو كبحي أديكو كبدا يسوق هفلانينا ملكا وحان أيلان هوارمنا وارمنا وارمنا وحسو عنا يما حقا يوربا كسو عنا يان أيادونا وحان أم ليسا وحان تاي وحان يقول تلقى شيء دومستيك بولس وحان لنا سياسة دقوده يقول تلقى شيء سببتو أن يوربا إني يساق وحان يساق ميشا مين قبنين ملكا غير يورب كما يفرحين تاريس مي ayada ay isku sii adkaynaysay ay taagan yihiin oo wax alla wax laga heshiin lahaa ayada position aad u xun fiicnayn ingiriiska raa u roonay yurubna u roonay ayada istaagtay madar waa taa su'aasha ugu dambeysa arintan ka bixitaanka hadaan ku weydiiyo ilaa hadda wax saameyna ma yeelatay ka bixitaankan yurub ingiriisku ka baxayo dadka yurubiyanka ee jooga waddankan wax saameyna weli ma yeesheen meelaha qaar warar ayaa sheegayay jaraa'idka yurub ay qoreen dadka yurubiyanka marka guriga laga saaro guri kale inay helaan aad baa loogu adkaynayaa su'aalo badan baa la weydiinayaa marka ay ingiriiska ka soo degaan marka arrimaha maxaad kala socotaa maxaa ka jira madaarow su'aashaas waa su'aal aad iyo aad meesha ku jirta iyaduna dadkii dacwada maxkamadda geeyey ee ka geysta gacanta waxaa ka mid ahaas iyaguna urur yurubiyanku ay leeyihiin oo iyaguna halkan degan oo dadka interbinaires la yidhahdo dadka mataqaana aqoonyahanka la yidhahdo dadka looyarada ah dadka sarsare ay ka mid yihiin qayb bay ka ahaayeen saakana way ka hadlayaan arrintaa aad bay ugu farxeen maxkamadda go-aanka ay qaadatay sababta ay ugu farxeenna waxay tahay in laga mataqaanaa dadka labada dhinac degan ama hada kuwa ingiriiska yurub degan ama hada kuwa yurubiyanka halkan degan inaan lagu dhibaataynin inay mataqaasi joogitaankooda laga tixgeliyo ayna ka mid noqoto wax kasta oo heshiisoo la gelayo marka runtii wixii ay taarisma weegii hore sheegtay waxay ahayd waxbayna tustay waxay rabtay dariiqii ay marayso laakiin dariiqii waxbaa iska bedelay hadda marka waa arrin u baahan in laga dhursugo sida baarlamaanka iyo weliba labada maamul saddexda maamul aan ilaahda mataqaanaa welishka iyo north ireland iyo scotland doorka iyaga laftooda ay yeelan doonaan marka arrintu way sii adkaatay may jilcin waaaddu arrinta way sii adkaysa waa mahadsan tahay abtidoon markan daawadayaal waxaynu u gudbaynaa arrimaha waddanka maraykanka daawadayaal sidaa la socotaan jimcihii lasoo dhaafay waxaa loo dhaariyey xafiiska madaxweynaha waddanka maraykanka madaxweynihii dhowaan doorashada ku adkaaday donald trump markii hawshiisu socotay ama xafladiisii caleemasaarka dad badan waxay muujinayeen in kasoo qaybgalka uu aada uga yaraa marka loo eego kasoo qaybgalkii madaxweyne obama markii sidaas oo kale loo dhaarinayo xilka sidoo kale mudaaharaadyo ayaa meel kasta ka dhacayay rabshado wata qaar buliiska iyo dadku ay isku hor imaanayeen
iyadoo dadku ay diidanayeen totally madaxweynenimadiisa Donald Trump. Weli kama dhicin baa la leeyahay waddanka Mareykanka in xafladii oo socota caleemasaarka madaxweyne Mareykanka in waddanka meelo badan oo ka mid ah rabshado iyo mudaharaadyo ay dhacaan. iyadoo arinta guduhu ay sidaa tahay ayaa dalal badan oo qaar daris la yihiin Mareykanka qaarna ay yihiin dalal caalamka waxay u arkaan in uu Donald Trump talaabooyinka uu ku dhawaaqayo ay horseedi karaan cadaawad hor leh isla markaana ay markiiba isu sii diyaarinayaan sidii ay Mareykanka isaga ilaalin lahaayeen ama ay uga hortagi lahaayeen dowladaha waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha wadamada Khaliijka dowladaha dariska la ah Mareykanka sida Canada iyo Mexico iyo dowlado kale oo dhamaantood shaki weyn ka qaba habdhaqanka iyo qaabka uu ula macaamili doono madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump haddaba xubintan waxaynu ku eegaynaa Donald Trump siyaasad caynkee ah ayuu Mareykanku ku sii wadaa barnaamijka waxaa igala qayb galaya Abtidoon oo ka mid ah aqoonyahanka falanqeeya arrimaha caalamka Abtidoon jimcihii waxaa la caleemo saaray Donald Trump isla markiiba qayladii gudaha iyo dibadda sida aan sheegayay way socotaa xaggee baad isleedahay Trump ratigan uu hoggaanka u qabtay wuu ku furi doonaa nadaarow horta waa saad sheegtay jimcadii Trump waa la caleemo saaray caleemo saarkiisii runtii mudaharaad baa hareeyey waxaa hareeyey dhibaato badan baa la geystay hanti baa la burburiyey saasay tahayna Trump sidii la filayo madaxweyne la doortay uma hadal runta marka laga hadlo Trump waxaad u malaynaysa qudada uu meesha ka jeediyey oo ah qurbadii inauguration-ka ama caleema saarka waxay ahayd qudbad aada u malaysa nin weli doorashadii ku jira wuxuu weli aada u adeegsanayaa eerayadii doorashada wuxuu mataqaanaa aada iyo aada uga hadlay qodobo uu yiri waa qodobo waxay ii noqonayaan waxa ku dagaalami doono waxaa ka mid a wax weyn baa ka bedel wuxuu yidhi ereyga uu isticmaalay dadkoo dhan la yaabeen meeshana waxaa joogtay ilaa afar shan madaxweynaha isaga ka horreeyey waxa dadkoo la yaabeen waxay ahayd nimankii siyaasiinta dhan la yaabeen markuu yidhi hoggaankii waxaan kasoo qaaday dad aan weligiin idiin shaqayn dad aan waxbana idiin qaban maantana shacab uu adinkan idiin soo celiyay hoggaankii ereygaa ayuu isticmaalay haddaba haddaan falanqeeyan falanqeyno Donald Trump horta muxuu doonayaa runtii saxaafadaha adduunka way isweydiinayaan horta ninkaan muxuu doonayaa weerar adag wuxuu ku qaaday saxaafadda maxay tahay sababta saxaafadda dabadheed ula dagaalamaya waxaan anigu isleeyahay ninkaan saxaafadda wuxuu la dagaalamaya ninkaan wuxuu leeyahay qaab dhaqan diktatori ah qaab dhaqankaasna waxaa keenaya ninkaan weligii alleh shirkad uu asagu iska leeyahay kambani uu leeyahy madax ka ahaa wax ka hor yimaada weligii ma aqoonin ninkaan xukunkiisa iyo amalkiisa ciwaamirta isaga uu soo degsado wax alla wax uu ku riyoodo ayuu kambanigiisa iska hogaamin jiray cidda hada kusoo celisa shaqaduu ka eriyaa wuxuu caan ku baxay uu ku caan baxay oo telefishinada Mareykanka weligii laga fiirsan jiray isagoo yidhaahda you are fired waa lagu caydiyey wuu aad buu ugu raaxaystaa inuu mataqaanaa dadka uu ku sameeyo waxa la yidhaha humiliation inuu karaabo dilo oo qofkii qofa waxba ayn ka dhigo waxyaabaha keenaya waxa weeye nadaarow niman aqoonyahana oo dadka psychologistka psychologiga dadka akhriya ayaa aada baartaan iyaguna ugu sameeyey Donald Trump waxay eegeen qaabka uu u hadlayo waxaa la eegay dhaqdhaqaaqiisa waxaa la eegay faraha uu u dhaqaajinayo sida uu mataqaana marka waxaa la ogaaday oo xaqiiqa ah horta maalintii dhowd waxaa la yidhi wuu baqay oo maalintii markii caleema saarka khudbadii baqdin baa gashay sida dadka akhriya ay sheegeen midda kale waxaa la sheegayaa ninkaan wuxuu rabaa inuu dadka taageersan taageerayaal badan buu leeyahay dadka taageersan inuu u muujiyo in saxaafaddu wax qaldan tahay ay isaga nacad yihiin ay isaga wax u diidayaan si uu twitterkiisi ugu dagaalamo oo u yidhaha maadaama de saxaafaddii loo isticmaali karo wax qaybaa male awaamiir aan mataqaanaa la kontrooli karna uu isticmaalo marka horta dagaalka saxaafadda halkaasuu ninku kaga jiraaho waa nin raba in la weyneeyo asagu Donald Trump waa nin aaminsan nin asaga ka caqli badan inuusan jirin Donald Trump waa nin aaminsan waxa asagu sheegaa inay run yihiin dadka kale waxay sheegaan inay been yihiin tusaale yar haddaan kuu soo qabto wuxuu yihi maalintii dhaweeto war
على مسار كيغا كدد بدنا او سيدا لو سو بخي لو بخي سو ان مريكا كما دخن بو يي و هو يري دورشدي مريكا انا كو غوليستي ايدو اديوم اي ديده تدخل لي ديده ان انا كسحسن وحاي كسو انا كو غوليستي و هو وليبا وحا لا يري بو يري ددكا اي بابلا فودكا ان غبدي كلينتون با كو غوليستا لي يري و هو يري 5 مليون او دد بلا شرعي ودا كو جوغا يا دورشدا غالاي حتىس كو اسغري لهي انا كو غوليسا لا ايدنا بريغت marka wa very controversial iku marka waxa weeye waxa saxaafadu ay sheegtay ama dadkii u fiirsan sheegay waxa uu sheegay inay been yihiin afidoon arinta kale muhiimka ah mareykanku de sidaad ogtahay dawlado badan ayuu adduunka saaxiib la aha ururo badan ayuu ku jiray dawlado iskaashi dhinaca ganacsiga kala dhaxeeyay qaar daris bay ahaayeen oo qaarada America ayay ku yaalaan sida Mexico iyo Canada iyo kamida dawlado kale loo lamba kala dhaxeeyay dhinaca ganacsiga oo Mareykanku iska ilaalin jiray sida Shiinaha oo kale dalalka khaliijka oo kale saaxiib dhow buu Mareykanku la ahaa hadda waxa la leeyahay wixii oo dhan way kacsayeen xataa Australia ayaa ku jirto hadda la leeyahay markii Donald Trump uu yimid kadib xiriirka ganacsiga iyo wixii oo dhan waxay doonaysaa inay China ku xirato arimaha maxaa ka jira midaro horta wadanka Mareykanka sidiisaba waa laf dhabarka adduunka xaq dhaqaale iyo xaq siyaasadeed labadaba Mareykanka saameynta uu ku yeelan karo adduunka cid ku yeelan karta ma laha xagga dhaqaalaha Mareykanku dollarkiisa la isticmaalaa adduunyo dollarkiisa wax lagu kala gataa wax yar oo ma taqaanaa dhaqaale isbedel haddii dollarku ku yimaado waxa weeye dhaqaalaha adduunka dhan buu saameynayaa waa wadanka ugu dhaqaalaha badan adduunka waxyaabaha resourceska adduunka uu leeyahay kaydadka oo dhan intaba asaga inta badan maamula oo kuwa uu si toos u haysta kuwa uu si toos dadban u haysta ayay ka mid yihiin xagga siyaasadda waa sidoo kale Mareykanku wuxuu leeyahay adduunka ku leeyahay waxaa lagu tilmaamaa 500 ilaa 700 oo saldhig oo military iyo diyo ku leeyahay oo Amerika ka baxsan way yartaa meel oo saldhig military ku lahayn marka xagga siyaasaddana saas uu bataqaanaa Amerika saameynta ugu leedahay adduunka marka dhib kasta oo Mareykanka soo gaara waxay ruxaysaa adduunyada oo dhan waxaana hubaal ah Donald Trump inuu ku riday Mareykanka god aan la maraysan karin waxa ka soo bixi doona aan la marayn karin wuxuu weerar ku qaaday wadamada dariskiisa ahaa khaasatan labada wadan ee ay lahaayeen xiriirkii nafta la yidhaahdo North America Trade Free Trade ka ahaa oo waagi Bill Clinton la saxay waxaa isu socda mataqaada beecmisterku waa free buu ku socdaa saddexdaas dalba waa ka yiri derbi baa ka dhisayaa wadanka la yidhaahdo Mexico derbigaas dhibaato kare Mexico xalay maalmahanba aad bay ugu hadashay way ka jawaabeen waxa uu samaynayo siyaasad xubada Donald Trump waxay u sheegeen in qaybta koonfureed oo dhan ee America dhaqaalaheedu ay ku xirantahay Mexico waxay u sheegeen dhaqaalaha faraha badan ee Mexico ka yimaada America soo gala ee ha ahaado xag alaabo hase ahaado xag mataqaana beec mushtar hase ahaado xag kale oo lacagaha isku socda Mexico derbi hota aan lacag sare ma bixinayna ila shaqada kubeli hadduuna derbi dhisa yiraahdeen oo uu ka rumayo Donald Trump waxa uu doorashada ku galay inuu derbi dhiso jawaab cad oo dhaqaale ayaa nagura ka bixin doonaa waxaan soo rogi doonaa annaguna inaan wax alla wixii Mareykanka ka yimaada ka cashuurno taas waa wadamada dariska tii kale oo uu saxiixay shalayto wuxuu saxiixay TTP Mareykanka iyo Atlantic Ocean wadamada dariska la ah oo ay ka mid tahay Australia soo carmowday oo China ka mid tahay oo Japan ka mid tahay oo Vietnam iyo mataqaana wadamadaas bariga fog ay ka mid yihiin trade dealkii lala galay waa ka tirtiray shalay oo saxiixay arrintaas waxay awood siinaysaa dowladda China madaxweynaha China isku hadda shan casho wuxuu joogay Latin America wuxuu ballan u qaaday inuu maal gelinayo lacag $10 trillion oo dollar inuu gelin doono wadankooda maalgelin ah aad bay ugu qabowsadeen waan uga nasteen mataqaanaa aflagaadadii iyo xubadii Donald Trump taas waxay ku tusaysaa marka waxa dhaci doonta sida u muuqato in influence-kii dhaqaale ee Mareykanku ku lahaa Atlantic
inay u wareegto China. China Charles fi xabbi u taa wadamada uu ka careysay dhan midbid buu la heshiinaya trade deal cusub buu sameynaya Chinese ku. Marka arintan waa arin Mareykanka hoos u dhigaysa. Qodob labaad baa jira. Markaad eegto ragga uu wasiirada ka dhigtay oo inkastoo aan la wada ansixin ansixintooda ay hadda socoto ee Donald Trump wuxuu xukunka gacanta u gashay dadkii maalqabeenka ahaa waa wada millionaires iyo billionaires miiran wuxuu doonayaa sida u muuqata marka uu derbiga dhiso marka uu waddankii yiraahdo beecmustaradeedna waa joojiyey wuxuu leeyahay waddan banaan u heshiis ula gelaya taasna waxa weeye Mareykanka kale faa'iido uguma jirto waddankana faa'iido uguma jirto sababta adduunku regional iyo wuxuu u shaqeeyaa isxaluufays intii isku rijiraba dhaqaalahooda way isu furtaan marka taasuna dhaqaalaha Mareykanka ayay lafdhabarta ka jabinaysaa dhaqaalaha Mareykanku hadduu lafdhabarta ka jabana dhaqaalaha adduunka ayaa jabaya sababtoo asaan horeba kugu soo sharaxa mataqaana way isku xiran yihiin waxaan Mareykankuna asagaa awoodda ugu weyn meesha ka ah waa tahay dalalka carabtana iyagu maxay qabaan baqdina iyagoo leh Donald Trump habdhaqankiisu wuxuu na tusinayaa inaan ka feejignaano saaxiibtinimada Mareykanka nadaro carabta intaanan u imaan waxaa kaloo jirta Donald Trump wuxuu u dhaartay kambaniyada la yidhahdo multinationalka multinationalka waxaa la yidhahdaa kambaniyada waaweyn ee warshadaha kula wadamada kala duwan sida kuwa baabuurta oo kale oo mataqaana Mercedeska iyo BMW iyo baabuurtan kale ee Faransiisku sameeyey iyo kuwa Jabbaaniisku sameeyey iyo warshaday ku leeyihiin sida waddankan Ingiriiska ku leeyihiin marka multinational companies baa la yidhahdaa wadamadaas shirkadahaas wuxuu ku adkeeyo yidhi haddaadnan Ameerika ku samayn dabadda waxaad ka keentaan waan idin cashuuraya taas lafteed iyo khasaare ujirta Mareykanka iyo khasaare ujirta waa kambaniyada ka tagaya meel kale waxooda geysanayaan wax ka iibsada waaye maayaan badeecadooda waa nin badeeca wata taa haddaan halkaa uga haro carabta nadaaru carabta waxa weeye Donald Trump wuxuu soo sheegay inuu habeenadii hadda lasoo dhaafay uu la hadlay ninka la Sisi aadna uu usoo dhaweeyey yidhi waddanka masaarida aad baan usoo dhaweynayaa dhaqaalo fiicanna waa siinayaa kama joojinaya wixii ay qaadan jireen inkastoo uu yidhi wadamada kale Mareykanku uu wax siin jiray sida dhaqaalahooda kama jirona waa joojinaya uu yidhi wuxuu uba la qaaday waddankan masaarida inuusa waxba ka jiraynin arrintaasu waxay u egtahay arrin ay Israa'iil kasoo shaqaysay sababtoo ah Israa'iiliintu mar walbaba waxay ku doodaan oo wadamada carabta kula doodaan oo dhulkan ay haysato marka ka hadlayna ku doodaan in loo baahan yahay Israa'iil inay wada waddan carabta heshiis ula gasho sida ay ula galabay yidhaahdaan waddanka Masar iyo waddanka Jordan labadaba heshiis nabadgelyo ayay la gashay marka waxaad u malaysaa in sababta uu Donald Trump hadda masaarida uu u beer lahawsanaya ay tahay ama uu soo dhaweynaya ay tahay darab siyaasadeed wuu la hadlay way wada hadleen laakiin dhibaatada meesha waxay ka taagata wadamadii qaliijka wadnaay farta ku hayaan Donald Trump layskuma hadlayn karo wadamada qaliijka iyo Yurub baa gacanta farta ku haysa layskuma hadlayn karo Jarmalku kansalarka Jarmalku markay ka hadlaysa Merkel shalay tole hadal ay kasoo jeesay waxay tiri uma fiicna bay tiri dhaqaalaha adduunka in aan mataqaana la malayn karin sideedaba beecmushtarku haddaad aadan hubin inaad waxaaga markaad meesha aad ku iibsanaysa geysato aad ka faa'iidayso damaba geynaysidba waa lacag baa kaa lumaysaad isleedaa injineer waa maadsan tahay daawadayaal waxaa noo soo socda laba qodob oon si kooban uga hadli doono oo ku saabsan arrimaha waddanka ciraaq dagaalkii ka socday Mosul halka uu marayo iyo weliba Syria arrimaheeda shirkii Ruushka Turkiga iyo Iran ay qabanqaabiyeen ee ka socday Kazakhstan maxaa ka soo baxay xaaladduse waa sidee iminka waddankaasi Syria dhammaan qodobadaas ayaa noo soo socda balse waxaanu soo gaarnay xilligii xayeysiinta aynu ku hakan jirnay waa isku soo noqonaynaa waa mar kale iyo iskuulkii Vista Training Solutions oo xarumo cusub idinkaga furay galbeedka magaalada London xaafadda la yiraahdo Wellesden Junction waxaa sidoo kale loogu bishaareynayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Leicester inay heli doonaan waxbarashada iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions ardayda da'dooda 16 iyo 18 sano u dhaxaysa ayuu iskuulka bari doonaa maadooyinka ICT National Diploma-na way qaadan doonaan Level 3
waxaa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto 450 baan bil kasta, waxaana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado. Haddaba hamoganin iskuulkan caan baxay ee FISDA Training Solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan iminkana laga furay Leicester iyo Wellington Junction. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir Abdalla Jaamac iyo tiimkiisa idinkoo ka wici kara taleefannada shaashadda ku qoran FISDA Training Solution. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. Dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Eastleigh 12th Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa. waxaan nagu qasbay inaan Eastleigh nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meesha wad naga dheeraatay, meel dheer baa degtay bay yidhaahdeen. Hadda waxa iyo wixii ka bacdi ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Eastleigh xaafadda 12th Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa. Horta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego in ay ii iman karaan cudur kasta ay sheeganayaan aniga general medicine, khaasatan uurku jirta, xagga dumarka, xagga caruurta, wax kastoo aad danaynayso lafaha waad ii iman kartaa, faa'iido ayaad iga gaari kartaa insha Allah. Haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaalo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Daawooyinka Formula 10 markuu jeermis daayimo nuduha daciifo, jidhku wuu dumaayo, wuu durkaa xalkiisu yahay xanuunkaagu darajada intuu daawo leeyahay. Waa iga dardaarane orodo danayso Formula 10 doono. Kuwa dunida maray oo shaybaadh ku daalo dalal badan ka quustiyo, dad buu cudurro dayrale rabbi kaga daweeye. Waa iga dardaarane orodo danayso Formula 10 doono. Qaar shalay la dadayo muddo dheer la durayo, kini lagu daldalayo kaba sii daraaya, doorkay bilaabeen caafimaad dareemo, farxadda in siiyo damaashaad ku noole. Dariiqay mareen bay ku jirtaa dantaaduyo adiguna ku dayo oo Formula 10 doono. Dictor waaya arago aqoonaan dad kala hayn weyna deequsiiya kuu soo diyaarsho fursad weeye dahabe, adigu haysu diidine orodo danayso Formula 10 doono. Ducadaadii maanta dalabkeedii yimiyo dabiib ee bakeenaa duleedkaaga yaale, dembi ha iska gelino, ha dulmiin naftaadoo, ha dayicin jidhkaagi. Allah waa iga dardaarane cudurradan ku daashaday intaanay kasii darin orodo danayso Formula 10 doono. Daawooyinka Formula 10 waa daawooyin ay caafimaad ka heleen bukaankii isticmaalay. Xarumaha ugu waaweyn kumbaniga Yuha ee aad ka helayso Formula 10 waxaa ka mid ah xarunta Nairobi Eastleigh, Seven Street, London, Muqdisho, Somaliland Hargeysa iyo Burco, iyo weliba Puntland. Hadbaalkii kugu dhow ee aad joogtana kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. tahay daawadayaal, markana waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka bandhiga. Daawadayaal, barnaamijka bandhiga qaybaha waxaynu ku eegi doonaa arrimaha ka taagan bariga dhexe, gaar ahaan dagaalka ka socda Ciraaq iyo Syria.
waxaan ku hormareynaa dagaalada ka socda wadanka Iraq. Dagaalada ka socda wadanka Iraq sida aad la socotaan xoogoodu waxa uu ka socday muddo 4 bilood iminka ku dhaw magaalada Mosul la yiraahdo ee ku taala waqooyiga dalka Iraq. Dagaaladan bilowgoodii dawladda wadanka Iraq waxa ay sheegtay in ay bil gudaheed ku soo afjarayso dagaalkaas oo ay ka qabsan doonto magaalada Mosul oo xarun weyn u ah kooxda isku magacowday dawladda Islaamiga ee Daesh. Hase yeeshee, wixii intaa ka dambeeyay dagaalku wuu sii adkaaday iyadoo dhinaca cirkana ay taageero ka helayeen Ciraaqiyiinta isbahaysiga argagixisa la dirirka ee Mareykanka uu horkacayo oo saldhigyo ku leh wadanka Turkiga. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay in kumanaan ciidamaha oo ka sirsan ciidanka Ciraaq iyo miliishiyada shiicada ay ka qayb galayaan. Waxaa sidoo kale dhinaca cirka iyo logistikadaba gacan ka siinaya sida la sheegay ciidamo ka tirsan Mareykanka iyo Ingiriiska iyo dalal kale oo reer galbeed ah. Hase yeeshee, waxaa la sheegayaa iminka ciidan aad u fara badan oo Ciraaq ah in dagaalka ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo dhinaca kalena la sheegay iyagana kooxda Daacish ciidan fara badan in dagaalka ay kaga dhinteen. Haddaba ilaa iminka wax horumar oo la taaban karo oo weyn ma jiro. Wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan in maalmihii ugu dambeeyay ciidamada Ciraaq ay gudaha u galeen dhowr goobood oo ka tirsan magaalada Mosul, inkastoo la sheegayo ilaa iminka 4 marka magaalada loo qaybiyo 3 ka mid ah inay si buuxda gacanta ugu hayaan kooxda Daacish, halka dhigga kalena marba qolo laga cayriyo oo laga raacdaysto. Waxaana dawladdu ay sheegaysaa iminka wabiga Dajla dhinaciisa kale inay u gudbeen, taasoo muhiimad gaar ah nooleh sida ay sheegeen difaacyo badan oo ay kooxda ku jirtayna ay jabiyeen. Haddaba arrintaa wixii ugu dambeeyay waxaan wax ka weydiinaynaa Abtidoon. Abtidoon, maxaa cusub Mosul? Waxa weeye horta arrinta Ciraaq waa arrin qasan weeye, wararku way isburinayaan, wararku sax ma wada aha sida ay mataqaanaa ay jaraa'id kala duwan aan ka arkay. Waxay ciidamada Ciraaqiintu ay sheegteen inay yar durjiyeen oo dhinaca galbeedka ay wax u durjiyeen, arrintaas laakiin haddana waa la beeneeyey, mid waa la xaqiijiyeyse. Qasaaruhu inuu aad u fara badan yahay waa la xaqiijiyey, ciidamada Ciraaqiintu soo gaaray qasaare aan wax laga sheekan kara ahayn, haddii ahaa xagga ciidanka, haddii ahaa xagga qalabkaba, taa arrintaa waa la xaqiijiyey. Waxaase iyaduna xaqiiqa ah in ay magaalada Mosul qaybo ka mid a ciidamada Ciraaqiintu ay si fiican u degeen oo haba yaraadaan, laakiin ay magaalada ku jiraan waa wax jira iyaduna. Sideedana gobolka oo dhanba nadaarow dab baa ka shidan, dab aan caadi ahayn baa ka shidan. Sacuudiga dab baa gacanta loo geliyey oo wadankii la dhihi jiray Yemen waa kala dhammaan la'yihiin. Wadanka la yiraahdo yare la yiraha Baxrayn, boqortooyada yare Baxrayn, kacdoon aan caadi ahayn oo hadda muddo 3 sana ku socda ayaa jira, oo meesha sheeca u badan sheecadu ay ku kasantaa boqortooyada. Hadda ka hor waati sacuudigu meesha inta ciidama geeya ay qabsadeen. Xaggan kale mataqaanaa Liibiya iyadana sidaasoo dab uga shidaya. Marka isku soo duubo, masiibo aan la malayn karin meelay ku dhammaanaysa ayaa jasiiratul carabka ka taagan. Waa tahay, waa mahadsantahay Abtidoon. Qaybta ugu dambeysa barnaamijkana waxaynu ku eegaynaa arrinta ku saabsan shirka Suuriya looga hadlayo ee ka socda wadanka Kazakhstan ee Ruushka, Turkiga iyo Iiraan ay si weyn u qabanqaabinayaan. Shirka maxaa ka cusub Abtidoon? Nadaarow, shirkaasu maanta maalintiisii labaad ayuu galay, shalay la bilaabay shirkaas, inkastoo shaqaaqa uu ku bilowday dagaal. Dagaalka waxaa keenay ninka dowladda meesha waftiga dowladda hogaaminayay ee safiirka ahaa la yiraahdo Jacfari baa la yiraahdaa magaciisa. Ninkaa hadallo kulul buu ku hadlay, wuxuu aada u dhaliilay mucaaradka nimanka u hadlay. Waxay ku hadlayaan wax xaqiiqada u dhowna maaha, aflagaadana way ku hadlayaan, dad siyaasad u bisil oo masiibada maanta ay ku jirto Syria ka saari kara may aha. Marka shalay meesha waa lagu kala qaqabtay, nimanka dagaal baa gacan ka hadal baa ka dhacay aan caadi ahayn, waa la kala kaxeeyey, goori goori shalay ahaa la qabtay, maanta waa la isku soo celiyey. Marka rajadu ma xumaan la yidhi, laakiin shirka hal ujeedaa la doonaya inay ka soo baxdo waa la tan muhiimka noo ah. Ujeedada ugu weyn la rabo waxaa la rabaa xabad joojin baahsan oo wadanka Syria ka dhacda.
taa haday dhacdo ninka eelgaga ka aha UN ta ee xogayaha guud meesha u fadhiya wuxuu yiri haday taas u dhacdo waa tilaabo hore loo qaday waa tilaabo hore loo qaaday Geneva ayaa dib isugu soo noqon karnaa markaas ayaa halkaa waxa loo samayn karaa balaankii waddankan in nidaam cusub loo dhiso in mataqaanaa dib u dhisna lagu sameeyo dadkii saa la socotaan la soconnaba waddanka Syria ilaa 10 million oo qof ayaa waxa ku dhacday mataqaanaa ayaa qaxay oo waddan gudihiisa intooda badan ku qaxeen 3.4 million dad ka badana dabadii u qaxeen marka waddanku waa wan baabacay waa waddan mataqaanaa aan dadku biyo heli karin koronto heli karin iskaba daa mataqaanaa adeegyadii bulshada oo kale biyihiiba xataa la gooyey oo magaalada dabasha hadda waxa weeye dureedkeeda waata ruushku duqaynayo inkastoo nadaal waxa meeshaa kasoo kordhoo jira oo rabila inaan daawadayaasha la socodsiiyo waxaa la yidhi duqayntii hadda diyaaradaha waaweyn ee ruushka ay ka sameeyeen duleedka magaalada dabashaq waxaa la yidhi maraykanku bu ku lahaayo waxbuu ka hagayay arrintaas waa arrin mataqaanaa la xaqiijiyey in wada shaqayn cusub ruushka iyo maraykanku ay dhex martay marka arrintaas ayadan halkaa kasoo korortay aada baa u mahadsan tahay abtidoon waqtiga ayaa noo saamixi waayey inaan barnaamijka sii wadno daawadayaal waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijkeenna oo maanta aynu si weyn ugu faranqaynaynay arrimaha ka jira caalamka haddii ay tahay waddamada waaweyn maraykanka ingiriiska iyo bariga dhexe waxaa ka jira oo talaado walba aanu barnaamijka aynu ku falanqayno barnaamijka waxaa igala qaybgalayay injineer axmed warsame abtidoon oo aan uga mahadcelinayo waqtiga uu nasiiyo talaado walba oo uu barnaamijka nagala qayb qaato isagoo qadka toos ugu jiray joogana magaalada la yihaahdo Sheffield oo ka tirsan waddanka Britain abtidoon oo ku salaamayna aada baa u mahadsan barnaamijka waxaa noo farsameynaya cabdifitaax shirwac anigoo nadaaraan waan idinla socodsiinaya inta aan mar kale kulmayno barnaamijkan lamid a sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu